kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadii aanu cusub tahay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo bahdilay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre siisi shakuur oo ku gacan seeray dalab xasaasi ah oo ugu yimid ra-iisul wasaare khayre islamarkaasina ka diiday inuu gebi ahaanba la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ay nairobi wada joogaan hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku sugan magaalada nairobi ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre kaas oo magaalada ka wada dhadhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan hankiisa siyaasadeed islamarkaasina musharaxnimadiisa halkaasi oo kasoo jabhadeeyo xubno ka tirsan wadajir ayaa inoo sheegay in siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu diiday inuu ka jawaabo casuumaad kaga timid xasan cali khayre oo ku aadan inay kulmaan maadaama muddadii xafiiska uu joogay master khayre uu xadgudub ku sameeyey sharafta iyo sidoo kalena aada u qiyaamay siyaasiga oo ah hogaamiye mucaarad ah oo saamayn ku leh siyaasadda dalka soomaaliya sida xogta aan ku helnay ra-iisul wasaare khayre ayaa doonaya inuu siisi shakuur la ka raali geliyo wixii dhib ahi oo ka tabanayo waxaana arrintaasi shuruud adag ku xiray hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dalbaday in marka hore fagaaro raaligelin uu ka bixiyo khayre islamarkaasina uu sheego in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wixii gaaray aan ummadda soomaaliyeed ehelkii iyo dhammaan xisbiga wadajir aan ka raali gareeyo markii arrintaasi uu sameeyo kadib ayaa la kulmi karaa ayuu yidhi cabdiraxmaan musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa xasan cali khayre ka tabanaya inay xukuumaddii uu hogaaminayay ka dambeyso weerarkii lagu qaaday gurigii xisbiga wadajir halkaasina lagu baabi'iyey naf iyo maal taas oo ilaa iyo heer maxkamadeed gaartay hase ahaatee dadka weerarka soo qaaday ayaa waxaa hogaaminayay saadiq john oo ah taliyaha gobolka banaadir waxaana soo amray ama amar culus uu ka qaataa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre master khayre oo hadda ku sugan magaalada nairobi ayaa halkaasi ka wada dhadhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan wuxuuna sanadkani u sharaxan yahay xilka madaxweynaha dalka waa haddii ay dhacdo oo ku guulaysto si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku adkeeyey la kulanka ra-iisul wasaare khayre khayre oo dhibka ogeed gaarsiiyey islamarkaasina shan wiil oo dhallinyaro aheed oo xisbiga wadajir waardiyey inayse kabahooda lagu duugay ayaa iminka wuxuu doonayaa si tartiib ah inuu kula kulmo islamarkaasina uu ku raaligeliyo dhinaca kale xog xasaasiya cali cabdulaahi cusub madaxweynihii hore hirshabeelle arrin yaab leh ka sheegay xafiiska ra-iisul wasaare rooble haddana ka laabtay madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdulaahi cusub ayaa beeniyey warar qoraal ahay oo ku soo qoray bartiisa facebooka gaarka ah kuna sheegay in facebookiisa la jabsaday warqadii maanta ayaa boga mas-uulka uu ka yahay ee facebook lagu soo qoray qoraal uu kaga hadlayay isbaaro uu sheegay inay taallo xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub waxaana qoraalkaasi uu qornaa sida tan ra-iisul wasaare rooble wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara soomaaliya xafiiskiisa waxaa ka socda howl aan hubin inuusan war u haynin oo ah inaad laaluush bixiso si laguugu gudbiyo dacaayad igama aha oo si bareer ahi ayaa aniga la ii weydiiyey laba ka mid ahi kuwa brotokoolka u qaabilsan ayuu midba si gaar ahi ii weydiiyey inaan bixiyo lacag $300 ahi si la iigu sameeyo ballan oo aan kula kulmo ra-iisul wasaaraha cusub qoraalkan wuxuu qirayaa in cali cabdulaahi cusub la weydiiyey lacag laaluush ahi oo gaaraysa $300 si loogu gudbiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble balse waa laga tiray qoraalkani bartiisa saacado kadib wuxuu mas-uulka mar kale soo qoray in akoonkiisa la jabsaday islamarkaasina uusan shaqo ku lahayn warkii lagu soo qoray wuxuuna qoraalkiisa dambe ku yidhi sida tan waxaan ummadda soomaaliyeed ka raaligelinayaa in maanta facebookgayga la jabsaday war been abuur ahne lagu soo qoray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waan ku xiranahay ciliqaad wanaagsan ayaana naga dhexeeya facebookgayga waa soo ceshtay ee saas ha la ogaado ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee taageerayaasha ra-iisul wasaare cusub rooble iyo qaar kaloo badan ayaa falanqaynaya hadalka ka soo yeeray halka qaar mucaarad ku ah ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin waa been oo warkaasi waa sax oo facebookiisa lama jabsan kuwa taageersan ra-iisul wasaare rooble ay dhahayaan waa sax oo facebookiisa waa la jabsaday islamarkaasina iminka ayuu raaligelin buuxda soo bixiyey xog xasaasiya cali mahdi oo qirtay inuu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne kadibna maxaa dhacay waraysi xasaasi badan uu dhiibay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka eehedda soomaaliya mudane cali mahdi maxamed oo bixiyey waraysi dhif iyo naadir ahi ayaa waxa uu kaga hadlay waayihiisii nololeed iyo arrimo kale oo xasaasi islamarkaasina wariyaha ayaa weydiiyey oo aheed intaa talada xilka haysay weli xatooyo dadweyne ama hanti ma dhacday cali mahdi oo u warramaya tv ga somali cable ayaa soo hadal qaaday dhacdooyin kala duwan oo uu kala kulmay sida dagaalkii uu la galay jeneraal maxamed faarax caydid
ugu horeyntii waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirta haddii uu weligii sameeyey xatooyo xoolo dadweyne intii uu madaxweynaha ahaa iyo ka horba madaxweyne cali maxdi ayaa qirtay inuu sameeyey xatooyo wuxuuna sheegay isaga oo dhallinyaro ah 1968-dii uu xaday lacag gaaraysa 520,000 oo shilin soomaali ahi islamarkaasina uu ku dhistay guri uu ku lahaa xaafadda siigaale ee degmada hodan xoolo dadweyne anigu waa xaday anoo yar oo 20 sano jir ahi ayaa waxaa xaday 520,000 shilin soomaali ah 1968-dii waaye waxaana ku dhistay guri siigaale ku yaala oo aan deganay 3,000 shilin soomaali dhul ayaan kala baxay 3,000 shilin soomaali injineerka ayaa siiyey inta kalena alaab ayaan ku gatay ayuu yiri madaxweynihii hore soomaaliya cali mahdi maxamed ayaa sidoo kale intaasi ku daray in markii uu dib u bartay diinta uu sadaqeeyey gurigaasi diinta marka aan dib u bartay waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro anon guriga aan deganahay xalaal ii ahayn waxaan ku cunaayana ay xalaal ahayn waxa iigu dhashane uu ilaahay og yahay xaaladda guriga waa sadaqeeyey ayuu yiri mar kale sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey muddo kabacdi haddana waa fikiray waxaan idhi sadaqo waxa aad adigu leedahay ayaad sadaqaysataa ee adiga deyn lagugu lahaa sidee u sadaqaynaysaa waan baxay bankiga dhexe ayaan tagay waxaa xilligaasi madaxweyne ahaa madaxweynihii xasan sheikh maxamuud bashiir ciise ayaana u tagay guddoomiyihii bankiga dhexe waxaan ku idhi bashiir oo 1968-dii doolarku meeqow ahay wuxuu ahay ayuu yidhi 6.18 520,000 igu qaybi ayaan dhahay waxay noqotay $4,045 kadib xasan sheikh ayaan u tagay waxaan idhi lacag ayaa laygu leeyahay dowladda lacag igu leh ee ii sheeg sida yeelaayo ma adaan kuu keenaa mise meel ayaad ii sheegaysaa oo aan geynayaa bankiga dhexe ku shub ayuuna yidhi madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud kadib cali mahdi waan soo baxay ayuu yidhi islamarkaasina bankigii dhexe ayaan lacagtii dowladdii ku shubay ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inuu ka qoomo maynayo laba arrin oo dhacday waayihii gaarka ahaa intii uu dalka ka ahaa madaxweynaha cali mahdi ayaa tilmaamay in labadaasi qodob ay yihiin go'aankii ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii cumar carte qaalib ee uu kala diray ciidamada qaranka iyo dagaalkii uu la galay caydiid ee markii dambe isku bedelay dagaal u dhexeeya habadgidir iyo abgaal islamarkaasina lagu baaba'ay dhinaca kale guddoomiyaha hirshabeelle baarlamaanka cismaan barre oo doonaya inuu la wareego hogaaminta hirshabeelle hal sabab darteed guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle cismaan barre maxamed oo dib ugu laabtay magaalada joor ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi iyo doorashada ku soo food leh dowlad goboleedka hirshabeelle sheekh cismaan barre maxamed oo waraysi gaara siiyey b b c da ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigeeda islamarkaasina aan dib loo dhigi doonin sidoo kale wuxuu tilmaamay inay istaagtay howshii guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada kadib culays uga yimid madaxweyne maxamed cabdi waare balse waxa uu hoosta ka xariiqay inay shaqadu soo soconayso islamarkaasina halkeeda laga sii wadi doono ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada hirshabeelle oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaciyey in muddada sharciga ahi ee xilhaynta madaxda maamulkaasi uu dhammaaday islamarkaasina ay ku eg tahay 9kii bishaani oo doraad ku beegneed sida uu hadalka u dhigay barre ayaa xusay in dastuur ahaan uu shaqada u sii wadi golaha baarlamaanka maadaama waare iyo xukuumaddiisa uu wakhtigooda idlaaday maamulka hirshabeelle sida uu dastuurka ku dhigayo waa in 4 sanaba la qabtaa doorasho lagu soo dhisay maamul qaata wakhti kale maamul goboleedka hirshabeelle sida dastuurku ku dhigayo waa 4 sanaba mar la qabto doorasho lagu soo dhisayo maamul qaata wakhti kale waa in lagu dhaqaaqaa fulinta sharciga oo na siiyey shaqada aan qabanaynay 4 sano ee lasoo dhaafay xukuumadda wakhtigeeda halkaas ayuu ku dhammaaday waxaa keliya howsha sii wadaya ayuu yidhi baarlamaanka oo ku simaya baarlamaanka cusub sida uu ku xusan qodobka 4-aad ee dastuurka kumeelgaarka ee hirshabeelle ayuu yidhi sheikh cismaan barre maxamed sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in isaga uu yahay guddoomiyaha hay-adda sharci dejinta islamarkaasina uu sifo sharci ahay ku joogo kana shaqayn doono doorashada madaxweynaha iyo xukuumadda shaqadoodu waa ay dhammaatay aniga waxa aan ahay guddoomiyihii hay-adda sharci dejinta oo halkan waxaan ku joogaa sharci waxaa bilaabanaysa howsha doorashada ergooyinka ayaa gudagalaya xulista baarlamaanka guddiga farsamo ee uu magacaabay madaxweynuhu ayaa bilaabaya howsha ayuu sii raaciyey khilaafka ka dhashay doorashada hirshabeelle ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa mana jiro diyaargarow rasmi ahay oo ku aadan dhismaha maamulka cusub ee hirshabeelle maadaama la gaaray xilliga la qabanayo doorashada guud ee hirshabeelle